abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shell ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka dahab plus gal app store-ka ama play store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu kuu soo dago istiwaan geli adigoo raacaya weydiimaha istiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka dahab plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahabay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon adeega impesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud mar kasta iyo maalin kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus